كدواد صدر سنو أو سومال لانت سنيد أيان كل حين حل دبان نبتلان نجا شعب شعبية ده يدن بلشدن هر دامي ولادو بتون هن ولادو أنا عبد الكريم أحمد موجه هن ولادو شرفي عيسى بن أوتاي أنا جوا حفظ الدامي ترين كيا جمان تعد بنو فرح سن هاي داود هذا وحنا بس وقنا وحفظ الدامي مجال ده هرجيسة وحي كم بده هن ماله هالسيز وين لقى تاجر سنة بختام مع بتون وكم بده نضيح اللي بنا ده كلها وكل ده سومال لان ده كدواد صدر سنة أو سومال لانت سنيد أيان كل حين حل دبان نبتلان نجا شعب شعبية ديدن بلشدن رر دامي أما بلشد ديدن قوي ونو قد بيع عد كيغا أما كمان لهين ميسانية نلو حافظ ديدن نلو قن ديدن نلو صويا ما أنت دي الحمد لله إلهي بام هلا حل دبان كيغي نو قولي ونو قيي حلقا دي وحول بي إلهي با قرر دي ما أنت هدانو إلهي قرن نومو تاقن حلقا دوانا كفر أحسن هاي بلشد ديدن هورتا aad baan dulmanayn markii hore oo la lahaasan batiin waa la inay habsooca imiga de ma filayna dib dambe loo oran doono in la haybsooca de ma garanaysa marka insha Allah gulban rajina Soomaaliland gulbe u tahay shacbi weynaha Soomaaliland oo dhan gulbe u tahay isagii maayirka mustaqbalka Cabdi Kariin Axmed Moogo oo isaguna aha xildhibaankii kaliya ee ugu codka badnaa gudahaan Soomaaliland barqadna waad ogeydeen 2020 oo ku soo baxay 213 xildhibaan la dheelsan karmaan waa inay yar wada yar wada Soomaaliland oo dhan maanta waxay wax ka xorowday qabyaaladii qarannimay gashay oo Soomaaliland maanta guul iyo way aragnimadeedii bay ku talaabsaday marka insha Allah waxaan rajaynayaa gudahaan Soomaalida shacabiga aad u daayar aqoonyahana xaladayga hadalabuura runtii waa siyaasay Soomaaliland u baahnayd guul Soomaaliland soo hoytay weeye maaha guul beer soo hoytay Soomaaliland oo dhammaan guushu soo hoytay xaqalo mahad celinaya dhamaan taageerayaasha Soomaaliland meel ay joogan intii barxad u codaysay iyo intaan u codayn ba wax dhiban wada matalay Soomaaliland xildhibaan beer soo baxay maaha reer soo baxay maaha xaafad soo baxay maaha wax dhiban Soomaaliland wada matalaya waxaana leeyahay insha Allah bin Ilaahi kariim barxad uu shaqo ku taala hawladag ba ku taala ee insha Allah bin Ilaahi kariim la ku garab galo suuliyada aad qaaday iyo xilka aad qaaday waa hawl aad u culus hadigii maayirka mustaqbalka Cabdi Kariin Axmed Moogey guul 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 insha Allah waxaad rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadkii diintaba anfaca kuwii wax laga filayo oo dhammaystiran insha Allah Ilaahay ku guuleeyo hadba rajaynayaa maadaama noqday batoon musharax u taagan golaha baarlamaanka sharaf iyo cisi ayay noo tahay waliba khaasatan aniga Xuseen Mandela Cabdi Kariin Axmed Moogana sharaf ay tahay wallahi dee waxaan sugayay xalay waxaan seexday kowdii shalay ilaa duraadna waan sugayay wallahi dee sidoo baan u tagnaa walaalo farxadaydu lamaba koobi karo sharaf bay igu tahay wadani oo dhan anigana farxad bay ii tahay alxamdulillaah markaas imada si olola weyn ayaa loogu riday barxad iyo Cabdi Kariinba annaga ugu ridnay ummada Soomaaliland oo dhan baa u codaysay maanta waxay Soomaaliland horumar ay gaadhay lamaba koobi karaba waayo ilaa Yurub ilaa qurba joogta America Yurub oo dhan way u heelanayeen barxad iyo Cabdi Kariinba habeen iyo maalinba waa loo soo jeeday waa loo waa 30 sano waxaan sugnaa maanta loo hilaacay warqad sabax batuun oo maanta guushay soo hoy guusha Soomaaliland soo hoyay marka waxaa leeyahay barqad jaamac la weligiiba nin jirabu ah waa tiri li jiru loqolaya barqad jaamacna umuu soo bixi xaafad qalaato wuxuu soo baxay Soomaaliland qarannimadeeda maanta waxaa leeyahay guul buu soo hoyay isagii Cabdi Kariin hambalyo xagaa ku diraya barqad jaamac Cabdi Kariin annagoo xafada daami tareenkayaga maanta aad baan u faraxsanahay dee dawladda Soomaalilandna waxaan ku wari aad baan u taageersanayaga xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaane star gudaha magaalada Hargeysa